asalaam ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu waxan o wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tubinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale eaad si toosa uga daawataan haga media alaab waxaynu kusoo qaadana xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibaddaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid a maxaaad kala socotaa ciidanka la geeyey villa somaaliya ee uusan ka warqabin madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo saraakiishii ka dambaysay oo tuhun xooggan laga qaaday xasan sheekh maxamuud oo loo soo fasaxay lacago laga xirtay madaxweyne farmaajo intii doorashooyinkuuqalalaasaha ay ku jireen farmaajo waxqabadkiisii gobolka gado oo maanta la soo bandhigay iyo dad badan oo aad ula yaaban gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo wadda kulamo xasaasi ah kalena hadlaysa beesha caalamka xubno ka mid a sidii soomaaliya loo garabqaban lahaa ra'iisul wasaare xamse oo sameeyey magacaabis iyo imaaraadka oo u muuqda inuu la wareegi doono dekedo ku yaalla magaalooyin waaweyn oo soomaaliya ku yaalla sidoo kalena waxaan idiinsoo gudbin doonnaa xog xasaasi ah oo ku saabsan waxaa xilligan uu ku maqan yahay fahad yaasiin xaaji daahir haddii ay tahay markii ugu horaysa oo janalkeen aada soo booqatay nagu soo biir sabskribe dheh gambaleelka fro like share iyo qaybta kommentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin waa habeynimo ay sii baxayso sabti axad ayaa soo gelaysa taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay labada bisha julaay sannadka labada kun iyo laba yo labaatanka waxaan u guda gelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hor marne xogo ayaa sheegayaa in taliyaha ciidanka xoogga da dalka genaraal odawaa yuusuf raagi shaki xooggan laga muujinayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay kadib markii aagavilla soomaaliya uu geeyey ciidamo dheeraada xilli dadka qaar ay u arkaan in afgambi uu isku dayi karo ninkan oo si weyn ula shaqaynayay maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa laga dharagsan yahay isaga iyo fahad yaasiin iyo xubno kale oo saraakiila oo dowladda ku jira in gacansaar weyn ay la lahaayeen maxamed cabdulaahi farmaajo iminkana farmaajo maadaama qaybo ka mid a dalka uu ku sugan yahay khatar uu gulin karo amniga guud ee caasimadda islamarkaana waxaa wararku ay sheegayaan in xogta ku saabsan ciidankan inta badan aysan ka warqabin saraakiishii ku sugnaa villa soomaaliya iyo madaxweynaha maadaama madaxweynaha uu xaalad caafimaad ku jiray maalmihii aynu ka soo gudubnay ayaa la sheegay in ciidamadana halkaas la geeyey lamana sheegin ilaayo iminka dhaqdhaqaaqooda iyo waxa looga jawaabay jenaraal odaaa yuusuf raagi iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jenaraal xijaar ayaa labadooduba waxa ay si dhow ula shaqaynayeen maxamed cabdulaahi farmaajo haddana waxay qaadi karaan tallaabo kastaa oo xilligan muujin karta inay u adeegaan farmaajo fikirkiisa weli maxaad kala socotaa waxqabadkii la yaabka lahaa ee maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya uu ka sameeyey gobolka uu ka soo jeedo ee gado madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu dhaliilay inuu dib udhac badan geliyey shacabka ku dhaqan gobolka gado iyadoo dad badan ay sheegeen intaas ay ugu wacnayd dagaalka siyaasadda la xiriira oo isagu uu uh, kala garan waayey dagaalka siyaasadda iyo midka kale ee eh, u gaarka ah dadka isaga kaga soo horjeeda siyaasadda farmaajo ayaa malafka gobolka gado gacanta ku hayay labadii sano ee ugu dambaysay xafiiska dalka inta uu uh, joogay iyadoo jubbaland ay ka maqneyd guud ahaanba gobolka gado inuu ciidamo u daabulay inuu xakameeyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka inuu kala dhantaalay awooddii axmed madoobe uu ku lahaa gobolkaasi ka sokow ma jirin waxqabad muuqda oo reer gadow ay kala kulmeen dowladdii farmaajo dagaal dhiig uu ku daatay ayaa ka dhacay gobolka gado oo jubbaland iyo ciidamada dowladda ku dhex maray dhinaca aagga beled xaawo iyadoo mararka qaar ay al-shabaab weeraro qorshaysan gobolka ka fulinayeen meelo ka mid a maanta waxaa garbahaariy lagu qabtay xalfad lagu xarig jarayay garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo loo sameeyey terminaal oo markii hore uusan lahayn meel terminaal u ah gudoomiyaha degmada garbahaarey xasan sheekh cilmi oo munaasabadda ka hadlay wuxuu sheegay inay kaga mahadcelinayaan cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonka diyaaradaha farmaajo waxqabadkii uu ka sameeyey gobolka gado waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in arrintan ay qayb ka ahayd islamarkaana ilaa ay iminka lama soo bandhigin waxqabad intaasi dhaaf siisan oo shantii sano aynuu ka soo gudubnay gobolka gado uu ka geystay ra'yisul wasaare xamse cabdi barre ayaa waxa uu sameeyey magacaabistii ugu horraysay isagoona sidoo kale bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo uuugu diyaargaroobayo inuu ku dhawaaqo guud ahaan golihiisa wasiirada oo si weyn looga wardhowrayo cidda ka soo muuqan doonta cidda uu ka tegi doono iyo weliba wadatashiyada cidda uu sida gaar ahaaneed kala samayn doono ra'iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu diyaariyay guud ahaanba liiska golihiisa wasiirada islamarkaana uu uh, xamse iminka ku fikirayo inuu qaado tallaabooyin uu ku muujinayo xukuumad sal adag inuu soo dhiso xamsi oo siyaasadda ku cusub marka loo eego mansabkan xamsi cabdi barre warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu diyaariyey magacaabiista xogaeyihiisa gaarka ah oo ka soo jeeda maamulka hirshabelle laguna magacaabo maxamed abuukar zubeyr kaasi oo ka mid ahaa bahdii jaamacadda simid oo isaguba qayb uu ka ahaa xamse cabdi barre waxaana sidoo kale uu samayn doonaa magacaabis xubno ka mid a xafiiskiisa si uu usoo buuxiyo guud ahaanba xubnaha uu u baahan yahay shaqo ahaan dhinaca kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay macquul tahay in xukuumaddan cusub ay garab istaagto imaaraadka carabta si uu la wareego mid ka mid a dekedaha koonfurta iyo bartamaha ku yaalla xogta waxay tilmaamaysaa in imaaraadka carabta xilligan aad uu u danaynayo inuu la wareego dekedda magaalada kismaayo ee maamulka jubbaland imaaraadka hore waxa gacanta uu ugu hayay dekedaha boosaaso iyo berbera dekedda berbera waxa uu ku sameeyey dayactir aad u xoogan iyo qalabayn isla markaana si qurux badan ayuu u hagaajiyey laakiin dekedda boosaaso wax isbeddel ah oo ka muuqda ma jirto sidaa oy tahay haddana shirkadda laga leeyahay dalka imaaraadka carabta ee d b wal ayaa aad u danaynaysa inay soo gacangeliso dekedda magaalada kismaayo xogtu waxay tilmaamaysaa in labada kun iyolix iyo tobankii heshiiskaas uu dhacay intii xafiiska uu joogay xasan sheekh maxamuud islamarkaana iminka lasii ambaqaadi doono haddii kismaayo uu la wareego imaaraadka carabta waxaa horay ugu sii joogay halkaasi oo uga horeeyey dowladda kenya oo ciidamadeeda halkaas ay awood ku leeyihiin waxaana muuqata in kenya iyo imaaraadka ay yeelan karaan iskaashi aadu xoogan fahad yaasiin xaaji daahir dadku intooda badan waxay isweydiinayaan muxuu ku maqan yahay fahad maadaama waraysi kulul dhowaan uu bixiyey tan iyo markii xukunka uu la wareegay xasan sheekh maxamuud فهد او هادا كسوغان دالك تركيغا ايال امين سن يهي يعني انو وادو اباب الحوغان اي اربوشاد او قصة كسا كرو دولاد و هوغاميو حسن شيخ محمود فهد اي حسن او هالابنين او صاحيباع الله كان ان مدى اصو دا شقيه وحا دي ديداي دولاد دي يا حسن شيخ محمود افرتي سان اي ان لسيو وزير كدك كذا حيليغا اسكا ديمنا وحا او لا او ان فرماجا او صوري سو كدمنا او وانا haddaba fahad waxaa la aaminsan yahay isagoo adeegsanaya sirdoonka qadar inuu samayn karo wax alaale iyo wax lagu arbushi karo dowladda xasan sheekh maxamuud oo xilligan juhdi badan gelin karta in ammaanka la soo celiyo islamarkaana tayada ciidanka kor loo qaado dadka yaqaana siyaasad ahaan fahad yaasiin xaaji daahir waxay ku tilmaameen shakhsi isagoo aamusan adeeganaya oo ka aargoosanaya waraysigii dhowaan uu bixiyey marka inuu dib u milixsano qayb ka mida waxa uu ku yidhi anigu waxaan ku sii jiri doonaa siyaasadda laakiin kama uusan hadlin xagga siyaasadda uuga jiri doono halda oo uu qurbojoog yahay kama uusan hadlin waxa uu qaban doono maadaama uu yahay siyaasi baagamuundo ah dagaal siyaasadeed aad u xoogan ayaa ka qarxay baraha bulshada ay kuwada xihiiraan kaasi oo ka dhan ah maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya waxaana dagaal siyaasadeedkan soo abaabulay xubno saameyn leh oo ka tirsanaa nabad iyo nolol shantii sano aynu ka soo gudubnay oo intooda badan looga bartay jaa'ifeynta mas-uuliyiinta horey xilalka usoo qabtay iyo ammaanista mas-uuliyiinta markaas ay iyagula joogeen waxaana dagaal siyaasadeedkan qaybka ah abwaanad niciimo qorane oo bulshada dhexdeeda caanka ah kana soo jeeda deegaanada somalilan iyo weliba cabdirasaaq teere oo isaguna ka mid ah dadka soomaaliyeed ee dowladda sida weyn ula shaqaynayay xagga warbaahinta kana soo jeeda isla somalilan waxaana dood ugu badan ay ka taagan tahay hadal dhowaan uu yihi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ahaa xukuumaddii maxamed xuseen roble hal milyan ayay inoo ballan qaatay boqol kun oo dollar oo keliya ayayna inoo keentay waxay leeyihiin maxamed xuseen roble sagaal boqol oo ka mida lacagtii abaaraha loogu talagalay ayuu qaatay waxaana sidoo kale ay leeyihiin maxamed xuseen roble waxa uu ahaa nin baahan oo isagoo baahan meesha yimid wixii yaalayna qaatay laakiin taageerayaasha maxamed xuseen roble ayaa arintaas ganafka ku dhuftay islamarkaana ab qabiil arinta u bedelay iyagoo difaacaya islamarkaana soo bandhigaya sawiro muuqaalo iyo weliba qoraalo ka dhana cabdirasaaq teera iyo abwaanad naciimo qorane dagaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey bara'a bulshada aad u qabsaday islamarkaana dhinacba dhinaca kale wuxuu ku eedeynaya arrimo kala duwan oo xitaa heer qabiil iyo isir gaartay nabadii noolol ayaa weli doonaya in baraha bulshada ay saameyn kusii yeeshaan gudaan waa naga intaa tabinteenna barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda hagga meidiya ayaad ka daawaneyseen muuqaalkan haddii aadhameysatay la sii wadaag asxaabtaada kale maadsanideen